بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دي لهانتين بخيارتين كلادة طبعا هودا نغلا سعطاي وحد كسو دواتان وبحي دالك على دريد نغسو قاعدة كلا سعطان تلافيشك عالم غاية سومالي نيوز وركانو وحدين كاي من ايا حرون تو تلافيشك كل اي مغالا ده هرقيسة وركانو وحدي سو تبين دونا هدو الله يدمو انيغا محمد حسن شربيرا قطبادا وركا قد وكرولي اداو دياردين هينو وحاكم دا gudoomiyasha baarlamaanka Soomaaliya Jabuuti ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyne waxaana ay kulanka la qaateen hoggaanka ciidanka Amison maamulka degmada Bondheera ayaa waxay sheegay inay gacanta ay ku dhigeen kooxda amniga darada deegaanadaasi ka geysan jiray dalka Zimbabwe ayaa 73 sanadood kadib waxay loo dhaariyay madaxweyne cusub xaaladda haweenka ka ganacsada cawska xoolaha ay cunaan ee Jawhar ayaa warbixin haysa badan daawad yar idii ka hayna kuwaasi waxay hayeen qodobada warka ugu dookrole kuwan iyo kuwa kale oo xisa badan ba waxaanu ugu diyaariyay warkeena telefishka Somali News balse aad sawaxdu diyaar garowda warkeeni oo fidsan